ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay wehelinayaan ciidamada NISA kuwa guutada saddexaad qaybta 72aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa howlgalo waxa ay ka sameeyeen xaafadda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid loogu talagalay in lagu soo qabqabto dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya, kaas oo amar ku bixiyey in laga hortago madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha booliiska degmada Jowhar Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ugu horeyn ka hadlay. Ayuu ku hayaa deegaankii, saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadamka. Wixii dhalinyaraha way ku baabeen, saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabeelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabadsugidda ee NISA, ilaagoo nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno, waa daba taagnaaynaa. Ciddii aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharciga la diigsanaynaa. Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre ayaa dhankiisa u mahadceliyey laamaha amniga howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Ayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maanduuriyaashaas aan soo sheegnay haddii aan lahayn xashiishka iyo qamriga ay kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaa saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee targetka ah. Hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha iyo habeenada soo socda, ciidan howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimada iyo deegaanada ku hareeraysan. Muhtaar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho.